kana wajir shacabka wajir ayaa ka cabanaya suuq xumo oo loo aaneynayo cudurka coronavirus oo hadda ku sii faafayo guud ahaan caalamka iyo weliba dalkan kenya mar ay la hadleen barnaamijka helo waqooyi bari hadalladooda waxaa ka mid ahaa waxaan ahay faadumo samuu xasan waxaan joogaa qoraxay ku ganacsadaa meeshan waan iska joognaa awal beecshara waan haysana laakiin hadda beecshara kuma haysana fiyaasi yaanyo saa usoo qadnay dhiisa usoo qadnay way naga bololaan waxaan ku haysano ma jirta madaxan soo doorane oo imbiile oo madaxweyne leh oo gafanaa leh oo kansala leh oo muumin reeb leh maxaanuma haddu celinaynaa garshay intaan kale waxba kuma haysan inaan nool inaan dhimin warka ma haysan ilmaan karsanaa ilmaha iskuul noo jirna naga warqaba ma jirto meeshaan leeyahan oraxdan aan taaganahan aan nagula sii aaminayn oo nagala sii jibina markii ka goorna la dhahay anaga kule waanu tagnay madaxda laakiin in garshay ayna saaciday oona dhahay nin indumin kara ma jirto ilaa ani aan warinkii keena asaga madaxiisa aan ku fadhi coronavirus soo imaaday waxaan haysano oon ku oon noo imaado oo madaxa ma jirta laakiin suuqayna anaga feesharaan haysano ma jirto wixii kule waa inaga bololayeen taas awgeed waxaa keentay magaalada oon kala soconayn oo waxii soo socday waxii soo baxa waa jiray bismillaahi raxmaani raxiim sowdaalida dadka soo raxii ka ganacsadaan ku jira ganacsiga hoosoos nooga dhacay waxaan ka ganacsanaa yaanyada khudaarta kilaakiitu fiyaasiga cambada yaanyada koronaga sis nooga imaaday ganacsiga hoosoos nooga dhacay dowladaanba arkinba dowladda tii kor io tii hoose waxaan aragna mala markaan waxa un kiis aragtana kaasii dhuumana mugu ku imaada oo maxaa kaa maqan io maxaa wallahi horta ray saameynta uu ku yeeshay dacmushtarka ama dhaqaalaha waddanka iyo adduunyadaba coronavirus horta lama soo koobi karo oo aad ayuu u ballaarsan yahay markeeda almost hadda waxaan ku jirnaa bishii meeqa afaraad miya four month hadda aan u soconaa intii ama waa five month almost five month aan u soconaa five month marka dhaqaalo uu jirin socod uu jirin bacmushtar lahayn maxay ahayd waqtiyadii cadidan oo kooban la shaqaysanaya maxaadana powerlightin haddana ay sii xuntahay so waxyaaba fara badan oo isu imaada dhib ayaa jira maxay ahayd marka lama soo koobi kara marka dhibka uu geystay bacmushtarka economically hadda nin walba nin waxhaystay iyo nima ada bulshada isu dhex taalay maogtahay first class second class ino third class isu dhaalay cadadka nolosha ay ahayd hadda waa laysu ekaaday ninkii waxhaystay iyo nima hadda waxhaysaninba ummaddii waa isku wada mid nin nin ku baxsanaya malaha mar dal iyo dibadba baydaway dal iyo dibadba hadda dibadda dad baaba dad u jireen oo maaragtay ay dhaqaale iyo wax soo kaalmaynaya hataa waddanka lacag badan dadka diaspora iyo dibadaha jira lacagtii dawladda kusoo kaalday dalka kusoo kaalmaynayeen yuno xawilaadaha kulli hadda everything waa stack bicaus haddii oo global waay waxanayto marka haddana waddan africa marka dhaqaale sii xumaa haddana oo isu socod ma jiro la yidhi maaragtay shaqa ma jirto la yidhi runtii waa dhibay zaid u leedahay horta annaga weliba bicmushtar ree wajeer markaa nahay dadka bicmushtar kala diyiin waa bicmushtar magaalo oo maaragtay magaalo waxay iska xamaalinaysa buloyinka ama meelaha suuqyada ah iyo dad waxaa waaya dadka safarada ka xamaasha oo wadada baabuurta maraya ka xamaashaan kala ahayn ama dadka baabuurta wadada maraya ka xamaasha ayaan ku jiray marka maadaama socod ma jiro la yidhi basaskii malaha la yidhi waxay soconaya malaha dul dhahay waxaa waaya xoogaagu waa culays ayaa yimid aad u weyn ayaa yimid marka bacmushtarka aad ay u rafaadsan yihin wallaahi haddana midda kaloo sii dheero dhibka sii waxaa waaya waddamada horumaray waxay u sameeyeen wax la dhahaa yuno go out of the break out of you know going out of dhibka dhacay wax soo galay sida habkii looga bixi lahaa waxay u diyaariyeen system ay u diyaariyeen you know waddamada horumaray sida UK ga you know Germany you know America kulli waxay sameeyeen policy ah how to go out of it business community ga dadka yaryaray dadkii dhaqaalaha weyn haystay kulli dadka dhibka ku dhacay hadda waxay sugayaan lacag ay apply garaysan karaan you know oo local county gooda iyo national level kaba ah way sameeyeen already they are working out laakiin annaga waddamada africa oo isku simaka isku sii dhibaysnay going out of this is very it's going to be very difficult it's going it's like just you know you went for quarantine at your own base you lost your business at your own base coming out of the risk is you at your own you see everything so the shacabka waa laga dhex tagay wuxuu hata wuxuu dhahay we go for lockout lockdown there's no movement of businesses you know there's no dhexgalaynin oo waaba la yaabanaaba wax dhaa wax daaray wax dhacayna ma naqaan ayadoo la sii yaaban yahay hadana coronavirus hadana uu soo dhacay coronavirus madaba ku yimid waa laga sii daray marka laga sii dartay ba it's like you know going from at least a better position to wasa wasa sii aanay haddana marka wax la isweydiiyaba malaha waa su-aal
waqtigii kona virus dhacay ee waqtigii hore waqti isoo dhaw ama isoo soo dhaweeyay ba ma ha waqtiga ilmaan ku korsan jirnay iskuul ugu baxsan jirnay ilmaan noloshoodan heli jirnay hadda ilma hayni nolosha waxa sababa ma taqaana kala socodka la'aanteeda ayaa sabab ha wax ku imaana ma laha wax kala socodba ma laha maxaa ku soo gala horta maraha barkood waa ma daadinaba indhisigan si loo soo qaado waa la daadiyaa yaanyada waa la daadiyaa wax bicshara saa oo kale fiyaasiga ugu nagu korbololay waa kaas waan daadinaa noloshaynaba suuq leysaan u maana cambogalay weligaaynaba nala ma caawina caanalay waa la caawiyaa islaanka kale ganacsiga waa la caawiyaa laakiin annaga saan qudaarrey unahay weligaaynaba nala ma caawin siday ku dhacdayna maba dhaqaanaba waa inaan hadda ka anaga ka tashanno oo maanba ka qaadnaba dhib ma dumisiyo dil baanba dheerna codsanaynaa inay nolosha saan nalooga bedelo oo hortaba haddaan cambogalaynana nala caawiyaanba dugsi aan codsanaynaa